ciidamada gudoomsan ee kororsiga loo sameeyay madaxweyne farmaajo ayaa soo banayay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeelada Dhexe. Warar dheeraad ayaa laga helayaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo diidan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha waqtigii soo dhammaaday ee maxamed cabdullaahi farmaajo in ay soo gaareen xalay dowladka waqooyi ee magaalada muqdisho. ciidamadana wataa gaadiid fara badan oo kuwa dagaalka ahi ayaa iskaga soo baxay saldhigii ay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe. taliyaha ciidanka xoogga dalka janaan oo dhawaa yuusuf raage ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada horkaciisa isagoona ka dalbaday inay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka oo ay soo baneeyeen. ciidamadan oo gadoodkooda ku salaysan yahay diidmo ku aadan muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ay damacsan yihiin inay warbaahinta maanta la hadlaana. ciidamadan oo horkacayo korniisane cabdulle ayaa loogu wadaa in warbaahinta ay u soo bandhigaan sababaha ay ku diidan yihiin muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda islamarkaana ay u soo baneeyeen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeelada Dhexe. weli wax war ah kama uusan soo bixin dowladda Soomaaliya ee ku aadan ciidamadan ka soo baxay furimaha dagaalka. waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay xalay dhigtay ciidamo isgoysyada qaar ee magaalada Muqdisho saakayna ay xiran yihiin qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho kuwaasoo xitaa loo diidayo in cagaha shacabka ay maalaan. wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan laga jartay taageeradii dhaqaale ee beesha caalamka ay bixin jireen, iyadoona dhanka kale dowladda Soomaaliya ay wajahayso dhaqaale xumi aad u xoogan. maxamed cabdixakiim xirsi ayaa warkan faahfaahintiisan u haya. cabdiraxmaan ducaale beele wasiirka maaliyadda ee xukuumadda soomaaliya oo ka qayb gelayay barnaamij looga hadlayay dhaqaalaha soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dhaqaalihii ay ka heli jireen hay-adaha caalamka ee kabka miisaaniyadda dowladda bixin jirtay ay diideen, sidaa daraaddeedna dowladda soomaaliya ay wajahayso dhaqaale xumo oo baahsan. intaas waxa uu ku daray hadalkiisa in dhaqaale yar oo ay ka heleen goor hore dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ay ku bixiyeen mushaarka shaqaalaha dowladda, haatana ay qasnada dowladdu ay tahay mid maran. shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay isgarab taagaan dowladdooda, isla markaana laga gudbo lacagaha lagu deeqo dowladda, kuwaas oo suurogal ah in mararka qaar la waayo. waa sidau hadalka u dhigay. ka timaado kabkaasi markaa waa la naga jaray, waxaa naga jaray August last year baa naga jaray, intaa intii ka dambeysay si allah ku noolahay. haddana weli mushaharkii waa bixinaa. waxaana ku bixi jirnay waxyaala markii hore dalalka kale nooga yimi, for example sacuudiga beri lacag una siiyo xoogahayda mar hore ahayd, ayadoona diisa marbay naga dhammaatay in yaroo qadarna siisay. oo dee waxaasi waa wada transparent wada everybody ogyahay, IMF ogtahay, World Bank ogyahay, waxaasoo dhani way soo dhammaadeen December January bay kusoo dhammaadeen. markaa maanta sagxadda ayaa runtii ku soconahay, if you understand what I mean. dalkan waxaa loo baahan yahay Soomaaliye inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay dalkan inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay wejigaaga iyo sharaftaada waxay tahay waxa weeyaan marka aad adigu iska bixiso kharashka aad iska bixiso oo aad weliba wixii investmentana soo amaahatood iska bixin doonto, markaasaad nin raga tahay ama qof dumara wax galaad tahay. kol haddaad wax baryayso, kol haddaad leedahay laylkii baa layga dabiyey dada waxsiiya, oo aad perceptionka Soomaalida kusoo nooleed ilaa intaan garanayaano talow ninkaa gaalka bixina siinayaba kusoo nool deeq bixiyaasha ilaahay baa deeq bixiya, ma deeq baya waya nin wagaala ay soo galaan istoriska ku haya sheekho wadiyaan marka naga baxa la odhani beelow ninkii cadaa muxuu ina siiyey. That's the perception. beelow washi sabatada maxaad keentay, waxa weeyaan mentality loo baahan yahay totally in laga guuro. laakiin taasi waa sheeko dheer oo education bay u baahan tahay, wacyigelin badan bay u baahan tahay, caruurta gudaha laga horta hoosta laga soo bilaabay bay u baahan tahay. taasi waa debate kale weyn. dadka dhaqaalaha udurisa ayaa arrintan waxay ku macneeyeen in ay ka dambeysay khilaafkii doorashada oo in muddo ah soo taagnaa, maadaama wadamada dhaqaalaha ku taageera Soomaaliya ay rajo ka qabeen Soomaaliya inay dib u dhacayso, maadaama islamarkaana muddo kordhin laba sano ah loo sameeyey hay-adaha dowladda. muddo kordhintaasi ayaa in muddo ah laga deerinayay horeyna loo sheegay in saameyn xooggan ay ku yeelan doonto gudaha dalka. faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa qara xamiino oo xalay lagu dilay gudoomiyihii deegaanka Leego ee gobolka Shabeelada Hoose. cabdifataax Cali Cumar
qaraxa nooha miinada dhulka lagu aaso deedna laga hago meelaha fogfog ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore guriga guddoomiyaha deegaanka leego ee shabeelada hoose oo ku yaalay degmada walloweyn. Marxuum xuseen cabdulle maxamed gucdur ayaa la sheegay in gurigiisa uu ku sugnaa deedna qaraxa uu ka dhacay afaafka hore ee gurigiisa uu ku yaalay degmadaasi walloweyn, waxaana guddoomiyaha la geeriyooday aqof shacabaha oo booqasho ugu yimid, waxaana sidoo kale goobta ku dhaawacmay ku dhawaad laba ruux oo la sheegay inay ahaayeen istaafkiisa, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen iyo ehelkiisa. Guddoomiyaha gurigiisa ayaa qarax ka dhacay, asaga iyo waxa ku dhinteen labana waa dhaawac. Allahu naxariis guddoomiyaha oo waxa uu geeriyooday. Ilaa hadda waa ku mashquulsanahay kulley qaraxa kulley ku ahaa qarax oo si kasto haataba qaraxan lagu dulay guddoomiyihii deegaanka leego ee shabeelada hoose ayaa kusoo beegmaya xilay deegaankaasi al-shabaab ay dab qabadsiiyeen, deedna dadkii deegaanka ay isaga gureen. Mana jirta ilaa iyo haatan cid sheegatay qaraxan lagu dilay guddoomiyihii. Gucdur Cabdi Fitax, Tawakal, KNN, Shabeelada Hoose. Ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta galmudug ayaa kaabiga ku haya deegaanka Bacad Weyne ee gobolka Mudug, oo halkaas oo dhowaan ay qabsadeen dagaalmayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray. ciidamo ka tirsan daraawiishta galmudug oo wata gaadiidka dagaalka oo shalay gaaray deegaanka Wasiil oo hoostaga magaalada Hobi ee gobolka Mudug ayaa saaka kaabi ku haya deegaanka Bacad Weyne oo dhagwan ay la wareegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii halkaas ay isgaamba bixeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 12aad, halkaas in muddo dagaal qasare ka duundhayay kula galay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in daraawiishta galmudug oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 12aad ee koonfurta gobolka Mudug, ka bilaabeen howlgal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna qorshe ugu dambeeyey ay wadaan aynu ku hawlayeen sida Al-Shabaab gacantooda looga saar lahaa koonfurta gobolka Mudug, si gaara deegaanka Bacad Weyne oo dhowaan ay la wareegeen. waxaa sidoo kale ay sheegeen in howlgalkan ay bilaaban uu noqon doono mid dhammaan gobolka Mudug Al-Shabaab loogu xarin doono, islamarkaasna gacanta maamulka dib loogu soo celin doono. dhinaca kale, xildhibaane wasiir ka tirsan maamulka galmudug ayaa saacadaha soo aadan ee maanta la filayaa inay gaareen furimaha ay ku sugan ciidamada doonaya in la wareegaan deegaanka Bacad Weyne ee koonfurta gobolka Mudug ee isugu jira daraawiishta iyo militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 12aad. mas-uuliyiintan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga maamulka galmudug Axmed Maxalfiqi ayaa halkaas u tagaya in ciidamada ay ku dhiirigeliyeen in Al-Shabaab Bacad Weyne ay ka saaraan, islamarkaasna galmudug ay garab taagan tahay. galmudug ayaa marar badan sheegtay in Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugu yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxaase xusid mudan in maalin maanta ka dambeysa ay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmi, Cadaado. Maamulka Jubbaland ayaa soo dhaweeyey go'aankii ka soo baxay shirka amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika. Cali Cilmi Salaad. war qoraal ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu soo dhaweeyey go'aankii ka soo baxay golaha nabadda ee Midowga Afrika, kaas oo lagu dalbanayay in lagu laabto teendhada Afisyooni dowladda Soomaaliya, isla markaana ay dib ugu laabtaan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo maamulada kale ee dowladda taabacsan teendhada Afisyooni si loo sii ambaqaado wadahadalada. maamulka Jubbaland waxa uu soo dhaweynayaa dadaalada saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya iyo warmurtiyadkii ka soo baxay golaha amniga ee Midowga Afrika 22-kii bishii Abriil ee 2022. qoraalka ayaa lagu sheegay, waxaan aaminsanahay in heshiiska doorashada ee 17-kii Sebtembar ay macquul tahay in lagu gaaro doorasho lagu kalsoonaan karo, sida ku xusan qoraalka ka soo baxay Jubbaland. wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa cambaareeyay qodobo ka mid ah qodobadii ka soo baxay golaha nabadda iyo Midowga Afrika, hase yeeshee arrintaas waxa uu sidoo kale ku tilmaamay faragelin qaawan in lagu sameynayo arrimaha gudaha iyo madax bannaanida Soomaaliya. maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u diiday muddo kor inta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya, inkastoo maamulada qaarkood ay taageereen muddo kor intaas. Midowga Afrika ayaa maalmaha soo aadan waxay soo magacaabayaan wakiil karwadeen ka noqon doona xal u raadinta khilaafka Soomaaliya. waxaa cirka isku sii shariiraya khilaafka ka dhashay arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana madaxda dowladda loogu baaqayaa iyo kuwa mucaaradka in ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalada si loo sii ambaqaado wadahadallo garwadeen ay ka tahay meesha caalamka oo xal loogu raadinayo arrimaha Soomaaliya iyo weliba arrinta doorashada. degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamar Weyne ayaa xalay ku
ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo waliba tartanka Ramadaan oo ay qabatay idaacadda kulmiye ah Cabdiraxmaan Axmed Gacal. degmooyinka yaqshidii xamarweyne oo ka qayb ah degmooyinka ka qayb galaya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta kulmiyo qabatay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay tartanka isku arkay. Labada degmo oo ka tirsan gruubka ba ayaa wada ciyaaray kulan ka tirsan wareegiisa koobay sarigiisa labaad. Tartanka oo meelihiisii ugu xiisaha badnaa soo gaara ayaa waxaa taabagelinaysa shirkadda duulimaadada diyaaradaha ee Hala Airlines, iyadoo baahinta tartankan ay iska kaashanayaan radio kulmiyaha Asal 24 halka su'aalaha lagu tartamayna ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Tartanka oo galay habeenkiisii 12-aad ayaa labada degmey xala wada ciyaara waxay soo bandhigeen tartan adag xiisadii xamaasadna watay. Kooxda majaajilisyaasha radio kulmiye oo iyagana tartanka ka qayb ahaa ayaa waxay soo bandhigeen degmooyinka yaqshidii xamarweyne degmo walba waxay xaq u leeyahay in la weydiiyo 7 su'aal. Waa kan Cabdiweli Abubakar oo ka mid ah gudiga tartanka oo ku dhawaaqay natiijada ay la kala yimaadeen labada degmo iyo degmada ay guusha raacday. Halkan kooda tartamada degmooyinka yaqshidii xamarweyne oo kooda tartanka group B ama group A wareegi koowaad ee saragiisa labaad, labada degmo caawo cadaray halkan ay ka dhigeen degmada xamarweyne ayaa su'aalaha qaybaha hore lagu bilaabay. 7 su'aal ee degmada xamarweyne la weydiiyay guud ahaan 6 ka mid ah ayaa ka jawaabtay hal su'aal oo ka faa'iideysi ah oo soo hareer dhigooda degmada yaqshid soo hareer martan way ka faa'iideysteen oo su'aashii 4 ahayd saa darteed waxay qaateen 14 dhibcood. Degmada yaqshid 7 su'aal ayaa la weydiiyay, 7 su'aal ayaa la weydiiyay, 6 su'aal ka mid ah ay si saxan u garatay su'aal soo hareer martay dhigooda degmada xamarweyne oo isla su'aashii 4 ahayd oo la kala weydaarsaday jawaabaheeda ayaydana ka faa'iideysatay idan waxay haystaan dhibac gaaraya 14 dhibcood. Tartankeena wuxuu ku soo dhamaanayaa ama ku soo gabagabowaya xamarweyne oo leh 14 dhibcood iyo yaqshid oo leh 14 dhibcood. Yaa in gruubka C uu bilaawdo iyadoo ay isku arki doonaan degmooyinka kala ah Shibis iyo Bondere.